Bisharo, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaareenaysaa macaamiishada sharafta leh. Adeega gaarahay waxa adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaaga ka lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa inaad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu ka lumo ama laga xado. Sidoo kale, adeega gaarahay waxa kuugu lamaan adeega kayd oo ah adeeg kuu fududeynaya inaad restore ku samaysan karto xiriirkaagii ama contactiskaagii kuugu safegareysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmiil, si aad iskaga diiwaangeliso adeega gaarahay, ugu horeyn garaac xidig 104 gees, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro number 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid. Golis Telecom.